hoggaanka garabka dhalinyarada oo wehelinayo xogayaha guud ee xisbiga wadani mudane Khadir Hussein Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Ahmed Cabdi Xirsi America ayaa xirada xisbiga kulan kula qaatay dhalinyarada dalada Talasame ee gobolada Maroodijeex Saaxil iyo Togdheer waxa la isla qaatay sidii loo dardargelin lahaa hawlaha xisbiga ee ku aadan dhanka doorashooyinka fooday nagu soo haya iyagoo arrimahaasi ka hadlaya mas-uuliyiintaasi iyo sidoo kale hoggaanka garabka ee dhalinyarada iyo sidoo kale dhalinyaradaasi waxay yiraahdeen annagu ah dalada guud ee dhalinyarada beelaha Ciise Muuse ee gobolada Maroodijeex Togdheer iyo Saaxil waxaan maanta xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani aanu kulan muhiim ah kula qaadanay xogeyaha guud ee xisbiga mudane Khadir Hussein Cabdi iyo hoggaanka sare ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga waxaan sidoo kale aan hore kulan la qaadanay musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciigaal Ciiro waxaan dhammaantood weydiinay su'aalo aad u badan oo ku saabsan tabashooyinka ee beeshayda ay ka qabto xisbiga ballaaran ee wadani dhammaantoodna waxaan isla qaadanay su'aalahaas sidaasi darteed waxaan maanta halkan ka cadeynaynaa in beesha beelweynta Ciise Muuse ee dhalinyarada Talasame inaanu si toos ah ugu biirnay kana mid noqonay xisbiga ballaaran ee wadani waxaanan maanta inoo bilaabmi doonaa halgan adag bilowgii waxaan halkan ku soo dhaweynayaa xarunta guud ee xisbiga wadani dhalinyarada Talasame oo ah dalada guud ee beelaha Ciise Muuse u matasha gobollada Maroodijeex Saaxil Togdheer iyo Daadmareed marka hore waxaan ku soo dhawaaday xisbiga wadani dhalinyaradu waxay halkan kula qaateen kulan dheer madaxda xisbiga ee heer qaran iyo xogeyaha iyagoo hore ula galay shir musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi intaa kadib waxaan doonayaa qodob kale inaan iyada halkan ka idhaahdo qodobkaasi wuxuu yahay shalayto waxaa ka dhacay arrin gulnima madaxtooyada qaranka oo uu madaxweynuhu u yeedhay ururada halkaas oo kulan kula qaadanayay taasoo ku sameeyey gudoomiye ka mid ah gudoomiyeyaasha ururada oo uu ka saaray si fool xun uu dabada uga saaray isaga oo dhaqankiisa aanay ku ka ahayn madaxweynaha horaba urur badan oo gobolka Saaxil ka soo jeeda mid walba uu ku sameeyey arrin inuu gumeynimo iyadoo aan ragga la tirin karayn laakiin ugu dambeeyay Cumar Shacayb oo shalayto isagoo ah gudoomiye urur oo ku dhex jira fadhigii magaraynta isaga lagu yeeray uu madaxweynuhu si khaldan dabada uga saaray taasoo muujinaysa xukunada dictatorka ee caan baxay sida darteed halkan waxaa taagan dhalinyaradii shalayto codka siisay madaxweynaha maantana u diyaara inay codkiisii ku yiraahdaan annaga kaala noqonay dhalinyarada gobolka Saaxil marka la eego maanta waxa kaliya ee ay ku ciilbixi karayaan wuxuu yahay farta uu shalay madaxweynuhu yidhi waa eedeyn madaxweynaha waxaanu u ballan qaadaynaa in sidii Cumar Shacayb shalayto u fadhiistay Ciise Muuse reerka la yidhaahdaan uu fadhiisto ballan baanu taa ugu qaadaynaa dhanka kale waxa muxuu ahaa aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhaqanka uu sameeyey shalay Cumar Shacayb oo uu diiday ana rabbi kumula acla aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhalinyaro waxay inoo ballan ah in aynu farteenni ku ciilbaxno oo aynan madaxweynaha waxaan leenahay ku geysan meena madaxweyne cay iyo aflagaa dambidna laakiin ballan waxaan kugu qaadaynaa inaan fartayada ku soo ceshanno damiirkaygii aad doonaysa inaad disho Rabila Ahmed Iriya CBA TV Hargeysa.